inay tahay dood khaldaro wax in laga doodo ba aan ahayn inay tahay baan aaminsanahay waayo imka barka si eegto waxaan ka baqayaaba in maalmaha dambe la isku dilo waxaad u tukanaysaaba ayaaba ka soo dhawaan oo arkaanu oo dadka masaajidka galay la isku dilo la yiraahdo maxaad u galaysaaba baan ka baqayaaba marka anigu waa dood khaldan baan aaminsanahay iyo fikrad khaldan ba waxaan maanta halkan aragtidooda ku eegaynaa bulshada ku nool magaalada Hargeisa siday u arkaan dooda sida weyn la iskula dhexmarayo baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliland ee ku saabsan dhinaca guurka inanta tiri de anigu sadexday xaafad aniga ka mas'uula hortay diinteenu markii hore waxay noo sheegtay iska daa sadexda ee aabuhu inuu inanka iyo wuxuu leeyahay ba leeyahay kasoo aabaha wuxuu ka xaq mudan hooyada saddex jeer ka waran hooyada aabaha ku yeeshay hooyada kaga xaq mudan saddex jeer marka inanta waxaan u maleynayaa hoosta hortay mostly dhaqamada reer galbeedka ayaa laga yaqaanaa oo ilmuhu markuu 18 years old gaaro ayaa la yiraahdaa hooyada waad ka madax banaantay aabaha sida uga madax banaayay buu moodayaan meel kasta isagu madax aan mas'uul ka yahay wallahi horta su'aashaad waxay ku nisa leedahay doodii maalintii dhaweyto laga doodayay arrintaas ayaan filayaa marka runtii aragtideyda gabadhayda iyo hooyaday way isu qoys horta marka horeysa ay noqdeen marka hore haba kala reer ha kala tiraadaan laakiin maadaama oo ay hooyadana islaantaydii noqotay hooyadan hooyatahay waxay noqotay inanteedii marka maadaama inanteedii noqotay waxay taagantay halkii inanteed ku jiri lahayd ixtiraam ahaan waalid ahaan ayay ku leedahay hooyadayna inantay dhashay oo kale ixtiraamkay ku leedahay iyo xiriir ka dhexeeya ayay isku leeyihin marka inan iyo hooyadeed oo kale unbay aniga ila muuqataa inay tahay runtii dooda maalintaa dhaweytaana inantu ay lahayd ka soo horjeeday sodoxda waa qof runtii inantaas waxay la tahay aan aqoon xagga diinta iyo xagga dhaqanka soomaalida midna aan runtii aqoon u lahayn waayo diinteennuna xididka waxay u samaysay inuu xiriirka bulshadu kobco oo wanaagsanaado dhaqan ahaanna taas baynu lahayn marka waxay la tahay arrintaa waxaan u arkaa arrin aan dee saxayn intaas kuwaas marka horta dee waa arrin khalada waxay khalad ku noqonaysaa dee qofkan guriga iska leh ninka ah yacni hadday meher noqonaysa hadday biil noqon wax kastada ninka maamula ma ogtahay olreed waxa reed markaa gurigan la joogo ninka maamula qofka dumarkaana wuxuu u keensaday si ay hawshiisa ugu maamusho ma ogtahay markaa ninkan laftigiisii adduunka keenay maamadana keentay ma ogtahay ay leedahay sanad guriga iman nin markaa haddii la dhaho qofkii asalkii meesha ka baxo yacni dee wax saxa ma waxay ka dhigan tahay iyadoo lalay guri inta la dhisay gurigii sidaas ka hala duumiyahana taagnaaday maogtahay ma socodsa maogtay haddii guriga sidaas ka hoose la saaro gurigi ma taagnaanay ka dhigantay maogtahay dee kolle qof muslima kumar hal noqonaya filiya qofka adduunku waa miinin buu leeyahy maogtay macni wax loo noolyahay baa jirsa maogtahay qofka mu'minkaana waxa uu noolay waxa weyn aakhirada jannada taga maogtay uu shaqaynayaa jannadii la gaadhayay markii loo shaqaysanayo jannatul firdaws ila aclaa dee waxaa ku jirtaa taxta aqdaami lummahaad buu nebi sallallahu calayh wasalam leeyahay waxaa ku jirtaa yacni cagaha hooyaday ku jirtaa marka haddii aynu meesha ajanada ku jirta ka carno dee waxaan u soconnaa dee heel baan u soconnaa maogtay naar baan u soconnaa oo yacni hadafkii yacni gaaladii gaaladuna markaas waxay doonaysaa yacni waxaa iyaga dhibaato ay ku sugan yihiin inay dadka dhan ku jiraan maogtahay inay tahay dood khaldaro wax in laga doodo ba aan ahayn inay tahay baan aaminsanahay waayo imika markaad sii eegto waxa baan ka baqayaaba in maalmaha dambe la isku dilo maxaad u tukanaysaaba ayaaba ka soo dhawaan oo arkaanu oo dadka masaajidka galaya la isku dilo la yiraahdo maxaad u galaysaaba baan ka baqayaaba marka anigu waa dood khaldan baan aaminsanahay iyo fikrad khaldan ba qof kasta caqli lagu garanaya waxay su'aal aad iyo aad runtii aniga caqliyan iyo cilmiyanba aad u liidatay sodoxaha ama waaridka ama cid kasta dee waxaa jira waxyaaba qaarna damaanad qaad bay leeyihin waxna waa waxaan ka hadalba u baahnayn marka aragtidayda iyo cilmiyan iyo diiniyanba dee waa wax khaldan oo waaridka marka horeba ka xushmad badana ka wanaagsan in yacnihi dee qofka dumara wada joogo marka aragtidan ka qaba waxaa noqonaysaa dee gabadhayda iyo hooyaday dee labadaba waa laba qofa mas-uuliyiin laakiin ma sinnaday haddana oo hooyada waa qofkii soo koriyay soo barbaariyay soo kaaningeliyey gabadhayduna dee xaq bay leedahay ilaahay baa siiyey hooyadina xaq bay leedahay marka aragtay ahaan aragtay aad u khaldan bay ahayd waxaan ka aaminsanayay qalatay arkaas diini iyo dhaqanba arkaas inuu qalidyahan ka aaminsanayay doodaha noocaas oo kalena hadday lagu sii fidaan
dadku bulshada ku sii fidaan waxay noqonaysaa inaan diinta iyo sharciga meel ka dhicno qalad baa in sadadoodii wax walba laga doodo korka hore in sadadoodii wax laga doodo inanta waxaan sheegayaa inaan walba waa sharaf leh hablaha Soomaaliyeed hooyaday si hab hooyooyinka oo dhan hataa intii nacasa mise ragga toqonna waxba looma sheegay la dhigay waxaan marka hore u sheegayaa in sadadooda aan lagu murmi karin waa hooyaday ma garad hooyadayna inanta aan madaxa saari karin iyada garaawta ma garad iyadaana salaamaya hadday toban gaadhayaan meesha hadday soddon gaadhayaan habluhu inantan hooyada amarkeeda qaadanay hadday inay gabadheedii hooyadeed ay fududday inay gabadheedu iska rabaxdade yaa ilaahay inuu xog u nacibiyo furriin laakiin markii hooyadaa timaadade waa inaad